xubnaha jamhuuriga aqalka sanadka Mareykanka ayaa ka soo horjeestay isku day lagu doonayo in laga tuuro eedeymaha xilka qaadista ee ka dhanka ah madaxweyne Trump iyadoo aan la maxkamadeynin. Aqalka wakiilada ee dimuqraadiga ay maamulaan ayaa la filayaa inuu qodobada xilka qaadista u gudbiyo sanadka halkaasi oo Micho oo hogaamiya wuxuu wacad ku maray inuu gacan ka geysan doono sidii dambiga lagu weynayn lahaa Trump oo ay ka wada tirsan yihiin xisbiga dimuqraadiga. Trump ayaa xadii sheegay in maxkamadda sanadka ay dimuqraadiga siin doonto sharci aysan xaq u lahayn, isagoo muujinaya inuu doonayo in kiiskiisa lagu gacan saydo iyadoo aanay maxkamadda aysan dhicin. Ma jiraan wax dana sanadorada jamhuuriga ay leeyihiin inay ku gacan saydaan eedeymaha aqalka wakiilada, waxaa sidaasi yidhi senator Roy Bolton. Ma taageeri doono mooshinka gacan saydida, waxaa isna sidaasi yiri senator Mitty. Wuxuuna intaasi ku daray in xilligan ay adeemuhu yihiin kuwa aad u culus, una qalmay in la eego lagana dhageysto cidii diidan iyo cidii taageersanba. Aqalka wakiilada ayaa bishii tagtay u codeeyay dacwad xilka qaadisa oo ka dhan ah Trump, taasi oo saldhig looga dhigay laba qodob oo kala inuu ku tagrifalay awooddiisa iyo inuu hor istaag ku sameeyay Kongareska. Xamdamursal Abdullahi, Star TV.